بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو مريم دعالة، وحنا شقيا Global Health Education and Development. وحنا ما انتهى لكم أسبوع إيماني إن لما يسترنا عجلة ذي تحناها هاي الناس السعودية ونوجه ليني وعي جلنتا كصعب سن مقادرات ككتر سنة أنت مقادرات كيو سيدي بلشدة كو جران لهاي إنه لبكو جرو يو سيدي لوجهر تجدها أو بلشدة إنه لوجع عاونها sad hore ula socotaan ba waxaan soo duubnay cajalada badan oo culimo iyo dhaqaatiir iyo waalidiin iyo dhalinyaro intaba ay ka qayb qaateen maanta cajalkii ugu dambeeyay oo gabagabada habaan sameeyayna hadii alla idmo oo aan rabno inaan ku soo bandhigno adeegyada laga heli karo Columbus ama Central Ohio oo dadka waalidiinta ah iyo qof kasta u baahan ba uu ka faa'iideysan karo waxa martin ugu ahmaantay halkan oo nala jooga dhaqtar Ibrahim Shaqaale Diini oo ah dhaqtar general medicine ah kana shaqeeya Midland Medical Group iyo Genesis Health Care Systems dhaqtar Ibrahim qabrad fiican ayuu u leeyahay si fiican uu u shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed wuxuuna hore noogala qayb qaatay hadallo wada hadal hore oo ku saabsan wacyigelinta bulshada oo dhinacyo kala duwan ah sidoo kale waxaan la joogtay ubax gaani oo ah family nurse practitioner and waxay sameysaa internal medicine ama daawada guud waxayna caawisaa oo la shaqeysaa isbitaalada la shaqeeya dadka caafimaadka dhimirka ama drug dependency-ga qaba oo ku tirsan daroogada qaybtooda caafimaadka daawada ayayna ka shaqeysaa waxaan rabaa inaan dhaqtar Ibrahim ku soo dhaweeyo oo in yar uu nooga taabto maskaxda caafimaad ahaan sidoo xanuunkan u galo iyo sida la isaga daaweyn karo ubax baana insha Allah markaasna u gudbi doonaa soo dhawaa dhaqtar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maryan aad baan kaaga mahadinayaa programkan xiisaha leh oo ayaan tan oo dhan wado walaashay ubaxnaan aad baan uga mahadinayaa walaalahay intii kasoo shaqeystay programkan oo dhan oo aad noo taabanaya aad baan ugu mahadinayaa sidii hore loo sheegayba dhaqaatiirintii ugu horeysay waa kasoo hadleen waxaa kaloo kasoo hadlay nurse practitioners bulshada oo dhan marka waxaan waa wax hadda nagu soo kordhay oo drug addiction-ka nooca doontaba ugu yar haddaan ku laabto waxaan wax soo jiri jiray waaye waddankeennana uu ka jiray dadka mukhaadaraad way isticmaali jireen balwadna way lahaan jireen maadaama waddankeenii aan la iskula yaabeyn oo sida haddeertan oo kale attention-ka loo siinayo uusan jirin marka way soo jirtay Soomaaliya way ka soo jirtay laakiin halkan dhibka waxa ku keenaya waa anaga iyo community-giina ku yar dadkeena isticmaalana si qaldan ay u isticmaalaan markaas in isdilaan ay kusoo kordhiyeen xagga waa arki jirteen qof qaad iska cunaya habeenkaas oo dhan iska cunaya maalinkaas oo dhan isku hurdo reerkiisii dayacay waxaas oo dhan addiction-ka ay ka mid ahaayeen laakiin lagulama yaabi jirin dad maysa dili jirin laakiin haddeertan way isbedeshay markaan qurbihii nimid haddaan dib ugu laabto drug-ga wuxuu ka kooban yahay chemical-kaas oo qofka maskaxdiisa iyo baadhigiisa wax ka bedesha ama si guud si fiican ha uga bedesho ama si xun ha uga bedesho marka asaga ahaan chemical waay drugs-kii marka waxaa ka mid ah kuwan naqaano ama dhaqaatiirinta ee qoraan oo dhiigkarkii loo qorayo sonkortii loo qorayo wixii lamid loo qorayo kuwa over the counter-ka oo pharmacy-ga aad ka iibsan karto kuwa illegal ah oo dadkeena ay addicted ku noqdaan oo sida ay ka mid yihiin heroin-ki, cocaine-ki, meth-ki iyo waxaas oo dhan ay ka mid yihiin alcohol-ki ay ka mid yihiin kuwaas oo dhan waxay soo galayaan under the drug or substance-iga ay soo galiyaan marka waxaas oo dhan baa ka mid a markii aad u soo gasho waa maxay addiction addiction-ka waa chronic brain disease macnaheedu uu yahay wixii cudurada ayagaa kala baxaya waxna waa wax short time qofki haya waxna cabaar buu haynayaa qofka se chronic uu ku noqday wuxuu ku noqonayaa qofka jirkiisii ayaa bedelaya ayaa la qabsanaya marka wuu la qabatimayaa maskaxdii baa la qabatimaysa waxayna ula qabatimaysaa sidii loogu celcelinayo qofkii maskaxdiisii baa la qabsanaysaa dragas la-aantiisa ma joogi karo suu doono inuu kusoo helo isku dayaa marka wuxuu noqonayaa relapse-ka badan
addiction buu ku noqonayaa oo repeated use-ka uu ku sameeyo. Waxaana dhici karta qofka intii laga daaweeyo oo laba sano saddex sano uu ka joogo isagoona isticmaalin uu ku laaban karaa oo maxaa weeye jirkiibaa la qabsado oo wuu jamanayaa jirka. Waxaan rabaa bulshada inaan u sheego waxaan waa cudur sida cudurrada kale la mid ah ay ka mid yihiin dhiikarkii iyo sonkortii ay ka mid yihiin oo kale. Qofkiina marka uu jirkiisa la qabsaday uu dragas ay qaadanayso cabaar in la daaweeyo inaana lagu nicin oo waxaan horta loo fahmo inuu cudur yahay, maxaa yeelay ilmahaada haddii diabetic lagu sheego ama aabaha haddii sonkor lagu sheego ma nacaysid oo ma ku nacaysid, waa la dadaalaysaa oo dhaqtar iyo isbitaal iyo meel walbaa la tegaysaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga rabaa ilmahan ama qofkan dhallinyarada oo addictionka ku noqday oo dragii la qabsaday in aad kula dadaasho sidii aad ku daaweyn lahayd, aada dhihin maxaa iga galay, maxaa yeelay qofka maskaxdiisa maba joogtaba. Marka inaad la dadaasho oo tiraahdo okay, aniga ma joogsanahay inaan isbitaal ku geeyo waaye, inaan waxa waaye dhaqaatiirintii ku shaqulka lahayd aan ku geeyo, aadan ka joogin xataa intuu ka biskoodo isbitaal intaa geyso oo lacag badan ku qarash karayso, haddaad aragto isagii oo iska daaya haddana ku laabtay, inaada ku nicin. Waxaan inaa waa cudur sida cudurrada kale. Dadka khatarta ugu jira oo cudurkan uu addictionka noqda waxa waaye horta waxay ka bilaabataa guriga. Marka xaqiiqda laga hadlayo, gurigay ka bilaabataa, qoyskay ka bilaabataa. Qoysaska oo aan aabihii iyo hooyadii aan aad isugu tiirsanayn ama gurigoodii uusan ka jirin nolol fiican oo habi ah oo isku dhacooda uu badan yahay, dagaalkooda uu badan yahay, ilmihii waxay u horseedaysaa inuu meelo xunxun galo iyo inuu drugs isticmaalo si stresska iyo waxaasoo dhan isaga qaado. Gurigay ka bilaabataa, iskuulka hadduu dhib ka jiray ka bilaabataa, oo dad xunxun hadduu la saaxiibo way ku dhacaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah shaqadii oo kale, oo meelaha shaqada oo kale oo dad xunxun hadduu kala saaxiibo qofkiina addiction. Waalidka hadduu leeyahay balwad ama qaad ha ahaado balwaddaas ama wixii doo alcohol ahaato wixii doonta oo balwad ah, ilmihiina way u jiidaysaa inuu balwaddii yeesho. Waddankan oo kale example ahaan waddankeenni dadka lalama yaabeen haddii qaad isticmaalaan, halkan illegal buu ku yaa waa lala yaabayaa. Soo ilmahaadii adoo qaad cunaya hadduu ku arko qurbaha, way u sahlantahay inuu kokeynkii isticmaalo, waa laba caleen, adiga caleen baa cuntay isna caleen buu cunay. Marka haddii marka adiga aad isticmaalayso qaad, ha kula yaabin inuu markaas uu wax ka weyn uu la yimaado, taasna waa waxyaala soo jiidan kara. Calaamadaha lagu garto qofka uu markaas qaba drug addictionka ama waxaa ka mid ah qofkii hurdo badan buu gelayaa ama hurdada ku yaraanaysa, waa hadal badnaanaya ama hadalkiibaa ku yaraanaya, qol buu isku soo xirayaa keligiis oo lonely buu noqonayaa, waqti aan munaasib ahayn buu iska seexanayaa qofkii, shaqadii buu gabayaa, ballan uu sugayay oo aada muhiim ugu ahayd oo buu gembinayaa, waxba lama aha inuu gembiyo. Waxaasna calaamadaha oo laga rabo parentiga inay la socdaan hadday ku arkaan ay dhahaan ilmihiisa wax u jiraan, ilmahaadana inaad si fiican ula saaxiibto. Midda kale oo ah ilmihii intii wax ku dhacaan dragii lala ordayo kale islamarkiiba waddankii la geynayo, ayadana waa laga fiican yahay. Marka hore ilmahaada daawo halkan kala raadi, wixii oo dhan ku samee, markuu soo roonaado oo dragii laga daaweeyey waddankiiki, maxaa yeelay marmarka qaarkood qofkii oo alcoholic ah oo jirkiisii la qabsaday haddaad diyaarad iska saarto, ayadiibaa dhib u keeni karta oo withdrawala ku dhici karta oo u dhiman karaa. Daawooyinkan stimulaha oo kale ayagana ka mid ah oo qofkii qaadato in waqti badan laga joojiyo, haddaad tiraahdo waan kula ordayaa islamarkii meel baan ku geynayaa, withdrawal baa ku dhacaya qofkii, waa u dhiman karaa, dhib baa kasoo gaari karta. Marka in laysku laabto mar walba bulshadeena la wacdiyo, parentigeena ay la socdaan calaamadaha iyo waxa isbedeli kara inay la socdaan. Kuwa waddankana waxa waaye wuu ka jira, wixii oo dhan waa la isticmaalaa, laakiin ayaga saan u sheegay mujtamac weyn bay ku jiraan. Halkan anagu waa ku yarnahay, ilmaheenni hadduu qof dilo waa ka muuqanaa, minority baa nahay. Hadduu farmasiyo dhaco oo daawada daraaddeed inuu soo helo uu aado, waan ka dhex muuqanaa. Marka dhib weyn bay noo keenaysaa, islamarkiiba waa ka muuqanaynaa. Marka intaasaan uga baxayaa caafimaadka
داوحي داواء جود أهان مرنا دا أوت بيشن ولا داوية هدي وحي سالين مرنا إن بيشن بلا داوية أو هدي وحي أت كوحيين وحي كحرنت هاي حتى قفك أساس منطقة الغصمي مركا أبايان وقب حيا إن شاء الله أقتل براهن هذا يا أمها سنت هاي إن هدنا إن شاء الله سود أقتل كوشي هاي حنون كان داوي لي هاي إن ولا داوين كرا وبح أوسان هرئي دنكو كوشي هاي بفاملي مارسين إن أو كشقيس أرمها سقاسة ayaa noo sheegayso tilaabooyinka uu u baahan yahay qoysku ama dadka rabaan in ay qof daawo la raadiyaan assalaamu alaykum aad baan ku mahadcelinayaa soo dhaweeyshada iyo barnaamijka aan maanta la sameynayo sidoo dr ibraahim dahay waa muhiimad qofka markuu treatment iyo resources u raadinayo inay ka mid yihiin family go sida ay baa dhahday waxaan backgroundkiigu waxa waaye internal medicine waxaan ka shaqeeyaa behavior health different institutions baa u shaqeeyaa marka tusaale ahaan baan aga hadlayaa patients ka san usoo galaan iyo treatment siga sida loogu sameeyo markii behavior health marka addiction ay ku jiraan so the addiction oo qofka ku dhici karto way kala duwan yihiin sidoo dhaqtar Ibrahim aga hadlay waxaa jirto addiction oo qofka alcohol inuu ku noqon karto waxaa jirto other substances oo heroin iyo meth sidee bulshada iyo wadanka joogna u gaarto addiction ka anagan iyo dhalinyaradeena iyo dadkeena waaweyn ba way we know taabtay anigu tusaale ahaan waxaan ka shaqeeyaa laba isbitaal oo labadaba ku more focus ku ah behavioral health kana waxay u leeyihiin separate areas oo ah addiction medicine so addiction medicine ka qofka markuu u baahan yahay detox in lagu sameeyo sidoo dr ibraahim aga hadlay waa in isbitaalka la jiifiyo so uu emphasize gareeyay hadii qofku dhaho anaa iska stop gareen karo oo qofkii systemkii addiction uu galay systemkiisa tusaale ahaan heroin ama alcohol waxay dhici kartaa qofkii inuu ku dhinto dartiid haduuna helin treatment marka for example aniga the patients that we get waxa way dhalinyaro oo Soomaali ah gabdhiyo wiilbo gabdha iyo wiilalba way leeyihiin sidoo dr ibraahim aga hadlay muhiimada waxa waa addiction treatment iyo resources laga hadlayo midka koowaad oo extremely important ah waa familyga guriga ka imaanayo waan aragnaa dhalinyaro oo Soomaali ah or addicted ku ah ama alcohol ama ku ah heroin ama other substances ku ah a lot of times there's separate areas of why addicted ugu noqdeen some were example ahaan were mental health or untreated or undiagnosed qof ba ka safar gareen kara ama bipolar ama schizophrenia ama other treatable conditions like depression or anxiety and ilmihi they don't have an outlet they don't have resources ay la hadli karaan and family meshi u ahaan lahayn the support system ee meshi ku nasan lahayn it becomes another struggle and barrier for them the major theme that we hear marka dhalinyaradu imaato is that public shame ka iyo guiltiga ay guriga ka dareemayaan there are gabdha yar for example oo la rape gareeyo left for dead in the parking lot on a lock-in and those instances have happened before and the first thing markay guriga tagaan albaabka laga furo is gabadhi in la shame gareeyo in la xabaaro and that in return causes gabadhaas either trauma already soo martay in a outlet ay raadiso that outlet becomes substance use those substances use waxay sii gelayaan marka inay ilmihii legal systemka ay galaan inay xabis galaan we get a lot of dhalinyaro oo xabisyada laga keeno options la siya ama go to jail ama get treatment and that's how they come to us we get dhalinyaro from emergency ga ayago friends ko la tro overdose ku dhacdo emergency ga la geeya marka option ba la siya because emergency ga marka la geeyo inay police mesh involved ku noqdaan in a treatment in a helan suspect no way madan we get dhalinyaro kala and these are dhalinyaro Soomaali ah oo naftooda isku day inay qaataan because of the substance use the lack of hope the lack of resources the theme in regardless of mesh that we consistently hear is
that sense of hopelessness. Inayna dareemaynin inayna haysan family iyo guri ay ku tiirsan karaan, inay meeshii ilmihii support iyo resources loo raadin lahaa gurigii laga ceyrinayo. Markii guriga laga ceyriyana doubles dibkii iyo issuegii. Markii la keeno waa separate, markii yihiin qofku markuu qof weyn yahay iyo ilmo markay yihiin the treatment iyo processka. We do get ilmo yar oo under 18 markay yihiin the protocol waxaa ilmihii markay substance-kii detox-ka lagu sameynayo ama la treat gareynayo inay inpatient la seexiyo. The same thing for the adult. Separate-ka waxaa waa ilmaha mandatory waa waalidka inay involved ku yihiin treatment-iga. Because haddii long-term success loo rabo, ilmihii waa inuu waalidka involved laga dhigo. The same thing markay adult yihiin, waa qofkii treatment-ka uu marayo, waa inuu family involved noqdo. Haddii family-gii iyo qofkii support system-kii in one unit ayna ahayn, there's a higher probability markuu qofkii ka baxo sida Dr. Ibrahim aga hadlay inuu relapse ku dhaco oo ama naftiisaba inay qofkaas ku waayo because of that addiction. Markii inpatient-ka treatment-iga lagu sameynayo, to be honest, is very, very painful. I've had experiences and detox personally ku sameynayay as a floor nurse, markii isbitaalka ka shaqeynayay, especially alcohol oo kale. I've had patients that I've had to personally code oo almost noloshooda way weeyay ayagoo isbitaal ku jiraan oo because of that detox ayagoo daawada la siinayaan. So that's why siduu Dr. Ibrahim u emphasize gareeyay markuu ilmihii substance-kii addicted ay ku noqdaan inay helaan the proper help and the proper resources. And Abaye will talk about it more as well, what those resources are. But going back to marka qofkii treatment-iga markuu yeelo, inpatient baa lagu bilaabayaa a lot of times, especially markuu detox the first time uu ka baxayo. Because you want to make sure inuu detox si qofkii lagu sameynayo, in lagu sameynayo in a safe environment. Markuu detox-kaas ka baxo oo daawadii la siiyo, there's a separate daawooyin markuu qof alcohol yahay iyo markuu yahay other substances like heroin or meth. Markuu treatment-kii la siiyo qofkii stabilize laga dhigo, waa a couple step programs waaye. There's programs oo outpatient ah, sida Abaye aga hadashay, Dr. Ibrahim, and the outpatient one waxaa waa mid oo more intense ah, one-on-one, and then waxaa la dhaho partial hospitalizations, oo qofkii group therapy uu sii marayo. Markuu group therapy-ga sii maro, markuu sii maro that outpatient treatment, then waxaa loola set up gareynayaa more outpatient one-on-one clinics. Other treatments oo jiro waxay tahay qofka markuu substance addiction uu qabo, one of the tusaale waxaa waaye inay methadone clinic loo set up gareeyo oo on a weekly basis daawadaas ay ku helaan methadone, sida looga ilaaliyo qofkaan inuu other substances uunan isticmaalin. The other one oo jiro waxaa waaye suboxone as well, and that is one option oo qofkii uu samayn karo. But muhiimadda aan ku sii emphasize gareynayo waxaa waaye Dr. Ibrahim again aga hadlay is the family is normalizing the sense of this is an addiction, this is a disease, like sida sonkorta iyo daawooyinka qofka curable u tahay, this is also treatable as well. It's treatable but it's a lifelong thing. It's not one thing or daawo lagu siinayo meesha ka bixisa, that's it. It's a lifelong process, and unless you address the underlying reason oo qofkaas markii horeba ugu bilaabay the substance, unless you address the underlying family dynamics or stressors, unless you address the underlying mental health conditions or other daawaynin, it's very hard qofkaas inuu long term sustainable u noqon karo inuu detox-kiisa ku laso. Maasha Allah, wax iyo Dr. Ibrahim aad u mahadsan tihiin. Runtii waxay ahayd muhiim inaan kusoo gebagabeyno isxasuusin wuxuu yahay iyo calaamadihiisa addictionku iyo sidii la isaga daaweyn lahaaba. Ubax waxay aad noogu sheegtay arrin la isweydiinayay oo ahayd dhalinyaradeenna horta ma ku jiraan dadka rehab-yada ku jiro ay ka jawaabtay, oo waxay noo caddaysay inay la kulanto si joogto ah dad Soomaaliyeed oo da' walba leh oo addiction kala duwan qaba oo daaweyntaas ka qayb qaata. Waxaan jeclaan lahaa ubax quickly inaan weydiiyo daraagiska waaweyn sida heroin-ka iyo meth-ka iyo ka sharqamisay dad badan oo Soomaali waxa aaminsan ilmaheena weed basinay cabaan,
so alcohol iyo drugs ka waa weyn ma aragtan ilmo Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed ahayaan. Yes, so I like to tell stories markii aan examples bixinayo. So yes, way jirta everything of bilaadanku any addiction or qofka marayo waan leenahay anaga. I've seen dhalinyaro oo alcohol istamaasho, heroin istamaasho, meth istamaasho, waxa la dhaho lean, crack, cocaine, every single thing that you can think of ay istamaalaan. One of the examples I'll give is when I think it was about almost 8 years ago, wiil yar oo dhalinyaro Soomaali aan la kulmay isbitaalka aniga personal nurse-kiis oo ahaa wuxuu u imaaday isbitaalka. He was in the ICU. He's been using substances, multiple substances for a long time. One of the things istamaalay waxay ahayd alcohol. Alcoholkaas marka waxay in America, Dr. Ibrahim can also expand on this as well. One of the leading cause of liver cancer and liver disease was how alcohol use. So wiilkan waxa ku dhacday he's been using alcohol for extended long period of time. Marka beerkiisii ba istaagay inuu shaqeeyo ICU buu ku jiray almost, you know, asagoo for dead of measure wuu dhiig baxay. And towards the end waxaa lagu dhahay hadaad alcohol iska istaajisid you're gonna die because your liver is gone and you don't qualify for liver transplant because of how severe his condition was. And I took care of him for about a week, but isbitaalkan care gareeniyay. That week I did not see a single person wiilkaas u imaaday. He didn't have family, he didn't have friends, he didn't have anyone. And he was told he had months to live. So one day I got a chance and la fadhiiso la sheekaysto, ku dhahay, you know, what's your plan? Madama, you know, this is what's going on. Marka wuxuu dhahay marka isbitaalka ka baxo waxaan tagayaa guriga and I'm gonna drink. It's because at that point wuxuu ahaa alcohol addicted buu ku ahaa. And you know, he said, I have nothing left. I don't have family, I don't have friends. My family gave up on me a long time ago. And there's no reason for me at this point to stop. So essentially wiilkaas, you know, imagine the last moments of your life and knowing you're gonna die and the only thing you can think about is I'm gonna use marka ka baxo whatever that substance is. So rajadu inuu qofku hub leeyahay and rajo is extremely important. One of the hopes and rajo qofkaas uu leeyahay is your family. So if your family gives up on you, it's very hard for that person to have hope. And it's important marka qofka addictionkii substance ku jiro inuu ogaado you're not that addiction, you're not the disease. You have as much capability and ability to lead a meaningful life. So qofki inuu ogaado horta inuu yahay worthy of recovery, inuu yahay worthy of having a family, inuu yahay worthy of being a member, contributing member of society, inuu yahay marku qofkaas rajo leeyahay, then you can talk about treatment, you get your long-term recovery. But if you don't have any hope, if you don't have anything to look forward to, then it's really, really hard for you to say I'm gonna quit. But yes, way dada, every single substance one aragna, and not only do we see it, but we see a lot of times by the time qofku markuu ugu dambeys baa noogu imaadaan qofku markuu soo dhaco substance-ka. So by that time it's harder for that person to have something to look forward to. Walaahi aad baan ugu faraxsanahay maadaama ubax nala joogto iyadu experience-iga mar walba aragto in dadkana ay admit gareyso wax badanna way ka hadli lahayd. Xaqiiqda jirtana waxa waaye waxaan waa qofkii horta faamilka asay ku laabanaysaa sheekada. Aabihii hooyadii bay ku laabanaysaa, adeerkii habreertii waxaas oo dhan bay ku laabanaysaa. Qofkan waa qof xanuunsan, asaga iskama warqabo. Qofkii xanuunsanaana wuxuu u baahan yahay daawo, treatment buu u baahan yahay. In qofkii
loo sheego inuu bini aadan yahay isaga abaayaba tiriba rajo weynna laga leeyahay mustaqbal ka horeeyo wax walba ee ka horeeyo oo qofkan la dareensiiyo meeshu bulshada kaga jiro waxa anaga dhalinyaradeena aadka ugu riixa waa support ma jiro walaalkii waxa waay hooyadii albaabkii ka xiranaysa aabihii ka xiranaya qof walbana qofkii wuu ku caynaya oo waxa leeyahay warnaga tag qofkii ugu horeeya xataa sida bini aadanimada loolama dhaqmayo qofta waa lagu candhuufaya marka waxaa haboon maadaama waxaan uu disease yahay waxna hal marna ma ku soo boodin waa wax abaar soo socday waxaa laga yaabaa qofkan addicted inuu noqdo after couple years like 12 months wax intii maanta intuu qamri cabo birina addicted uu ku noqonaya maaha wax intuu drug cocaine maanta intuu qaato hal mar addicted ku noqonaya maaha waxaan waa wax long term soo socday marka waxaa loo baahan yahay aabihii iyo hooyadii iyo waalidkii in ay la socdaan waxa ku soo kordhay ilmaha noloshiisa iska bedelay intii meesha ugu dambeysa mar wax walba kasta ay dhaceen la qaban lahaa maalin dhexdaasa clinic gabadh baa igu timid gabadha marka nurse bay ahayd xaafad qur-aanna way ahayd maasha allah yar walaalkeedu isna xaafad qur-aan bay ii sheegtay inuu guriga joogo laakiin saaxiib uu leeyahay saaxiibkaas reerko hooyadiis waxay ugu keentaa gurigooda inuu qur-aanka ka barto marka wiilka ayagoo iska ciyaaraya waxaa kasoo dhacay bac kaniiniyaal ku jira wiilkii loo keenay hooyadiis wiilkan waxay u aaminsan tahay inuu u yahay maasha allah deriska saasay ugu keentay inuu reerka qur-aanka la sii xifdiyo laakiin kama warqabto wuxuu sameeyo gabadhii markay tiri waa maxay bacdan oo nursinka ahayd wuxuu yidhi baashaan waxa waaye waa iska kaniini waa iska meelaha iska isticmaala haddaa ii sheegtidna adigaa khatar ku jira so hooyadii kama warqabto ilmaheedii wuxuu ku jiro waalidkii kama warqabo kaniiniyaal bay iska wataan ma ka warqabo kaniiniyaasha qaar qaybna way u sahlan yihiin oo waxa weeye aabo ama hooyo oo xanuun loogu qoray kaniinigoodii baa lala isticmaalayaa warna uma hayaan marka waxaa muhiimsan in qofkii horta aan lagu caayin oo lasoo dhaweeyo lala socdo waxaan si inuu cudur yahay la dareensiiyo in laga buskoon karo cudur walbana daawo leeyahay si diinteena noo sheegtay oo la daaweyn karo daawadiisa waqtiba ha qaadatay laakiin waa la daaweyn karaa marka inaan lagu nicin lagu sheemgarayn waxyaalo badan oo ka imaadana waa jiraan sida baaya sheegtay oo liver diseaskiya qofka isticmaala waxaa aada ugu badan cuduradan la kala qaado oo galmada ay ka mid tahay infectionka baa kamida HIV-ga kamida waxaasoo dhan baa kamida oo dhibkaas uu sii geyn karaa kumana khaas aha gabdho iyo wiilal xataa dad waaweyn oo addicted noqday waa jiraan intii xanuunno oo jilib laga qalay ama wax looga qalay oo xanuun baabiye loo bilaabay xanuun baabiyihii la qabsaday oo markuu ku yimaado isagoo ul wata haddaad tiraahda waa kaa joojinayaa rabo inuu ku dilaba maxaa yeelay addicted buu ku noqday kaniinigaas la-aantiis wuxuu kuleeyahy ma joogi karo ama wuxuu kuleeyahy maba seexan karo kaniinigiisa sheexashada intuu la qabsaday marka kuma khaasa dadkeena yararka keliya xataa odayaashii iyo hooyooyinkii laftirkooda addicted weeyihiin laakiin ayaga more violency ma aha oo wax la arkaya ma aha sida si dhallinyarada loo arkayo marka wax u baahan community-ga oo dhan inay si wada jira isaga wada shaqey maantay waxaan kusoo gabagabeyneynaa arintan inay xanuun tahay in ay jiraan kahortag uu jiro oo baryahan dhan kahortag aan kasoo hadlaynay oo daawada boqolkiiba boqol waxaa ka fiican kahortaga marka in guryaheena iyo iskuulada iyo meel walba aan ka warqabno oo ilmaheena xaaladooda aan la socono oo xitaa ilmihii wixii hadday bilaabaan intay qabasho leeyihiin kahortag la sameeyo kahortagaas haddii la dhaafo oo cunugii ama qofkii uu arintii dhexgalo shayga ku xiga siday ubax si fiican noogu faahfaahaysay iyo dhakhtarkuba waa daawo in loo raadiyo qofkii daawadaas oo isugu jirta inuu qofkii ama uu talk therapy iyo banaanka isagoo jooga inuu dhaqaatiir ku takhasustay howlahan la tashto oo maskaxdiisa iyo fakarkiisa si fiican looga baaraandago oo lagu hago jidka saxda ah ama mid khataraha u baahan daaweyn in isbitaal la geeyo in laga dhaqo sunta jirkiisa ku jirta detoxiga waxay ubax hadda ku sheegaysay oo ay noo qeexeen ubax iyo dhakhtar ibraahimba in qof
داوي حنونا ذقار كود ادكشن قار كيسيدا الكحول كيو دراجيدا واوين وهاد ابح اي نوع دايس عرورتين اني عنان وهورا وانك يكنينيه ذكال الدوان اي كمديهين انا هادي وقف قد مع قرقة ان لوغا قوي او اما لوغو حرق قرقة اما ماذا قيو اي وسداوهين ودي منكارو مركب فلان وحان اذا كو عطسانينا ان داوها الراديو قولتاكنا هالا سمايو ارنتان هالا قفيتش قنادو aanan ogolaano inaan dadka wala midnahay oo daraagisku ay gacan kulan ugu hayaan oo iska kaashano qofkii u baahan xog dheeraad ah oo ku saabsan ka hortaga ama meeshii daawada ka heli lahaa hanala soo xiriiro Global Health Education and Development ee telefoonkeena waa 614-591-3571 waxaa lagu soo qori doonaa shaashadan ee sidoo kale to qofkii emergency ah ee wuxuu ku tagi karaa Netcare ayadana nambarkeeda halkan ku soo qoreyna qofkii suicidal ah oo inuu isdil ka baqayo ama qof garanaya suicidal ah oo dil uga baqayo asagana nambaradan crisis ka ama loogu talagalay marka dhibaatooyinka jirto hawacan booliska iyo dhaqaatiir loogu talagalay ayaa dadka caawinayso nambarkaas asagana waxa waa 1-800-273-8255 asagana halkan lagu soo qori doona aad ayay u mahadsantihiin ilaahay waxaan rajaynayaa inuu nagu anfaco waxa aan idinla wadaagnay oo wanaag ah.